aryaadaha aan idin warramee geedi Soomaaliyeed looma tali karo dad warka soo herayay naqdeen soo lama dhihin war la helaa talo la helaa aryaa war helaa tala hela tanu maahane iga dhegeenso waji buugsidii loo helay waa la hoogay qof walbana sidoo rabo u warramay dadka heer waji buugna dawladay xagxagtaana dadkan maalin gashow qarax dhigaah boqolaalka dilaya suuq uma dhahan war tala Soomaaliyeed mayko ka jiro tolka antaliya la hoob ko tali weeli waayaan reerka antali hoob ko tala diidan nafta antali walaari Abdulla war waxaad sheegaysa dadka waa lagu falay dhalintii waxa lagu falfalay ubadkii Facebook fidna kama horeyn maalintii jiilka loo furay haddii aad fajriga toosto oo shidata faynuusta qaar buu fadhiyo oo wixii baas ku foorare waa fiiriyaan jeerna waa farfareeya war faynuus goorma laga tagay adigu ma nal shidatid Facebook waxa ugu darneed maalintii lagu soo qoray Sheekh Cali Dheer ayaantan waa xanuunsanayo u soo duceeyay dadkii raayiga ka dhiibtana midba meel buu la aaday midkii ugu horeeyana wuxuu yiri Ramadaan wali lama gaarin yaa ma wala cadawgaaga u duceey wareed ninba dhinac raba inuu u hadaafa ku muuqatay warnimada Facebook dad jirana ka dhex buuxee dhaqaatiir daweysa Allah u keeno qashina waa ka dhex buuxaya haanta minashiib iyo Allah geey dhaawac fara badan dhahyaalana aamin ambalaas indiro ka qaado war Dr. Abdulqaadir wuxuu yiri qaraxii ka dhacay Makka al-Mukarrama dhaawacayda aamin ambalaas inay qaado waa loo diiday aryaadaha waxaas anigu idin ma warsana shirkad Nairobi loo tagay intuu mara war waxa la yiri dadka cudur asiibiya xanuun lagu ciqaabnaado murug iyo cuqdad caawiya caabuq ugu weyne anigana xala ciil imray goor caweysime colkii shalay gumaysiga cadaacoodka naga siiyay maantana dib u soo celsho caaban baa yimide niman yahow ciidiya badaba uu cabsanaya wargaamadii shirka ka soo baxay gabayga sheegaysa ka mid ma ahayn arinta badana lagu musaahadal qaadina la yiri aryaada war kama haysiina shirkaanana idin kaga warramayay dhageysta farsan sababtii loo soo eriyoon cidi isweydiinin madaxweynaheena miyaa Kenya lala aaday Soomaaliya maxaa naga qabsaday shirarka Nairobi intaasan ku soo koobay ayaan sii badin aryaadaha bariga mugan beledka soo dhex marmaray dadkana aragtiyada hore aan dhageysnay saddex wajiyay kala lahaayeen kuwa waxay leeyihiin Kenya iyada dulmiga bilowda oo safiirkaani soo raacday iyadu waxay noogu imaan weyday mugan u tagayno ana kamida dadka fakarkaas qaba kuwana waxay leeyihiin ambaha loo tago ambaha noo timaade khilaafka jira in la xalliyo lagama maarmaan waaye war ana madaxa taas qaba kuwana waxay leeyihiin in wadan saddexaad lamada madaxweyne la isugu geeyo lagu wada waransiiyay ahayd midaas dambaan anigu qabaa war meeshii la doonaha lagu qabta shirke shuruudii adadkaayo Kenya gardarrada ahaa inaan laga aqbalin oo arintii badda laga wada hadlin ayaan rabaa Abi Ahmedna nabadoon isu bedelay hadduu daacad yahay waa soo dhaweynayna warnimayo aniga waxaan ka baqayaa Eritrea Ethiopia dhulka isku haysteen Abi Ahmed Eritrea u dhaafay marka waxaan ka baqayaa Soomaaliya inuu ku qalqaaliyo meesha yarta oo aad isku haysatiin Kenya u dhaafa Abi Ahmed haduu dhadhaxaysa taas ku soo daro ka yeeli mayno anagu war arinta maxkamadda laga soo celin maayaa la yiri waana sharci darro in laga soo celshaa warkaasi waa warkii Cabdinuur wax kala ma haysa war meeshii dulmiga laga bilaabay daacadu ka imaan mayso Kenya ayadana dulmisay daacadna ugama fadhino war bilaashad u daaleysaan horta maanta waa arbacana nabad iyo nolol lagama guuleysto gabaygii madaxweyne Farmaajo Uhuru Kenyatta u tiriyay iga dhageysta badka doodi mayno mar hore aan dacwadaas dunida aan horgeyno dib uga laaban mayne waxba taas ha ku daalin haddana wuxuu ku sii daray darisaana hayadanaheena kale ma daweyn karnaa war madaxweynaha gobolka ka dhimanaayay intaas ayaan ku soo koobay ayaan sii badinne waxaan idhi malaayiin kala mid yawsitee maanta midnimo muhiim tahay soo midixsada haw kala maqnaan aryaadaha arbacadaasaan ku xusuusnay iyadoo bun la soo dubo waxa igu soo dhacday culumadu leeyihiin jililaya Abdulqaadir muxyadiin fi qalbi xaadir jililali la ibadi almadad ya Abdulqaadir Abdullah Muhammad Ashub soo joogay warsaas ma sabjoog isyaar joog allina weelka doo ay si jiri Abdullah war maanta xeeraariga qaranka ayaa ka hadla shirka haweenka wuxuuna yiri kufsiga waxba lagama qaban karo sababtoo ah 40 jir kufsaday gabar 5 jir ah ayaa xabsiga ku jira qoyskii gabadha ayaana daba joogo dhahay la iska soo daayo war kufsadii wax laga qabanayo hadda koor gabadhii la yiri Cabdi Aziz Afrika kufsaday wariyuu soo sheegay lama xiri lahayn war heer ilaaliyaha mayba eray kufsiga
habadii ma in sababa erey maandooriyaha isticmaalayaan magalka iyo bilaanta war gabdha darooga inta la siiyo nimanka xoogaa jiruu yidhi war gabanaa nin xoogtay waa been abuur ayaan lagu marmarsiyoon maalinta haweenka adduunkee siyeeta maarso maalinta magalka adduunka 9 maarso magalna xoogaha arya madax biru hadishe war 9 maarso maalinta nimanka waayuu ku yidhi war nimanku maalin kastay leeyihiin naga taga war ma haysaana gaalkacyo bajaajleydii qoryoy soo qaateen inoo lufurow ii lahayti dukaanka faca iskaraab madigalalaasada badata war facaa ka hare naga dhegaysa warka bajaajleyda gaalkacyo waxay dhaheen $20 oo canshuurta nala ka qaado meesha la geeyey iyo waxa lagu qabtaa la soo caddeeyo intii warkaa sheegta markii la xidhayna intii kale qoryoy soo qaadatay dawladda hoosena weerareen war lacagta miya meelay aadan la waayey nimankii ka qaaday ku noolaaday war kooxdii riil mariid xalay jaabiyoonka laga reebay mariid ha loo qasaa ciyaalkan xumo jeega baaquliga ahaan badnacay waxay waxaas la sheegaan war garoonka jooma kenyaanta shaqjoojina ka dhacdaa la yidhi niyahow ilmaha waad ka gar daran tahay tuu farmaajo uga soo dega miyaa loo xiray war shaqaaliyaa yidhi musuqaa ka jira keenyi musuq iska eedayti walayaabu reer leeta baas ugu waana aryaadhaha kulanka dhex maray Donald Trump iyo Kim Jong Un iyo kulanka dhex maray Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne farmaajo waxay ku kala duwan yihiin war waxay ku kala duwan yihiin kulanka madaxweyne farmaajo iyo Uhuru waxa la yiraahdaa damac iyo difaac war ma haysido Donald Trump nuclearka Kuuriyada Waqooyi diidaya Uhuru Kenyatta wuxuu ka sheekiyo Soomaaliya in nuclear u qarsoon yahay ma burburin doono nuclearka anagu aan leenahay hanti badan ayaa naga gashay waana difaacina aryaadaha nuclear haddaan haysano kuwaana qarxihaya maan isaga qarxino war magaalo gudaheed laguma noolaa karo haddii lagu rido war yaa magaaladan isla joogna nuclearkuna waana wada baabi'inaya waryaada war loo jooga meeshaan kuma haydaan nagu kala wada Kenya taageersantihiin ilaahay ka beled nabadda dege